nabad iyo naxariis korkiinaha aad maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno casharkeenii labaad ee ku saabsan Amazon FBA oo af Soomaali ku hadlaya. Sidaa labada socotaan usbuucii la soo dhaafay, waxaan idiin soo duubnay fiidiyo ku saabsan Amazon FBA oo af Soomaali ku baxay beginner page casharka koowaad. Waxaana daawatay, fursad u heshay, ma naqaan inta qof oo Soomaali ka daawatay, laakiin 82 people, 182 qofood ayaa fursad u heshay inay cajalkan iyaga ka faa'iidaysato. Jurnaalkan xaggan aad ku arkaysaan waa jurnaalka iyaga oo Danny Group, waxyaabo fara badan ayaa ku jira, safaradeenii China waxbaa ku jira. Marka insha Allah waa cashiradan waa kii koowaad, sidaa ka arkaysaan Amazon FBI cashirka koowaad. Dad badanaa fursad u helay inay ka daawadaan. Waxaan jecelnahay inaan casharo fara badan idiin soo gudbino insha Allah tacaala, hadduu الله هو دله وقت ونو كلام وهذا كان هرو بس عنه عشر كيان لبعض ما أنت ذن ما أنت هو ما لين سنين إيش أي تحي كوي لبعض أنا قلت شو نعريه أمريكان كم مجال ذا من السوتة ما قاعد يبغى ودني بسم الله هرو بس عنه وهاجي اجنا مدين حريص كركي ناتو وحن عجن حتى اذا كغه موضوع حد اركيسان عشر كيني لبات اي اميسون اف بي اي وكو بحيا اف صومالي وهاجي انا وحن كان دونا اريما كو سابسان اميسون سيلر اكاونت سي ذا لو سميستو سي ذا لو سمي ان راهبه سي ذا اكاونت لو انا لو سمي سي ذا اميسون سيلر اكسنتريك لو بوتشو سي ذا اكاونت لو سمي هي سيدا يشيك ستور فرونت وحلو يقانا من دكان وغن حسن مستوى أميزون وهقا كان هو ربوسو عنه مدان وقتك من نبيري حي أكاونت ريكوارمنت وحكم إذا وحيالا أكاونت يقلوب هي قفك كل جيس مركة وفرنا يا أكاونت عشر كيني كواد وحكم سوى برني شروع ذا هاللوغة بها يا قفك كل جيس مركة وفرنا يا أكاونت أنا عشر ذا أنت إذا بدنو حقيق قصة يعني ذات كان دكين نورث أمريكا يوروب Asia wadamada inta badan awood u leh ilaahay u fududeeyay inay ay ka faa'iideystaan fursadda Amazon inay wax ku yeelan karaan. Wadamada waxaa jira aan weli loo ogolaanin insha Allah ta'ala kuwaas ma ka hadli doonaa sida wadanka Soomaaliya, Kenya, Ethiopia ayagana waxa ay inta badan soo maraan iyo Djibouti yani raad sorry waxa ay inta badan ayagana soo maraan third party ama gacanta saddexaad waxa loo yaqaan waa insha Allah casharadeena xiga ama kuwa xiga ayaan ayagana ugu hadli doonaa. Wahagaag aan marka ugu horreysa marka aad samaysanayso accounting waxaad imaan doontaa hadduu ilaahay yiraahdo pagekan loo yaqaan https service amazon.com waxaana ka taaban doontaa xagga ku qoran tahay sign up. Marka aad sign up gareyso aad gudaha u gasho aad emailkaaga aad ku qorto macluumaadkaaga حقنا دمانيسا وحد كده دورنا نسا استور كنوع ربطه أما قب هذا دوبه عن تيلات individual أما قبته individual أنا وصل حسا هذه أدوان تدينا دي شيء بس نسان وصل له وحد دورنا دور تعال عقدن بس نسكا لغو بحيو 3999 month usually أنت بدنو حا أي high stand وحا إليهين 1 month free and get starting selling on Amazon مركز عاد بلابسيد وين عاد عداد وصوب تهاي هتا دوري account اللي الحقنا تقليسا account يا قاعد sangrenesa gudaha gudaha waxaan taqaanaa macluumaadkaas marka aan ka hadlo doono ayagana laakiin hadda maanta waxaan focus gareynaa ma wada asaari doona qofka marka ugu horeysa sangrenaayo oo jecel inuu kama noqdo Amazon sellerka create account create your Amazon account aad ku dhufan doonta marka aad ku dhufato aad xaggan emailkaadi macluumaadkaada aad geliso Amazon waxay ku soo diri doontaa waxaad heli doontaa email sida loo ogaado cidda tahay oo email kan isticmaalaya ama si loo ogaado qofkan inuu yahay qof bini aadan ah oo waxa uu sameynayaa inay run yihiin xaggana ayaad verification ama tahqiqin ka samayn doontaa. Marka aad intaa ku dhufato waxaad imaan doontaa page kan asiga page kan asigana business and contact macluumaadadeen ayuu ku weydiin doonaa xagga saddexdan ku qoran laakiin marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaad bixiso business location ka aad joogto. Marka aad sida wadanka ama location ka aad joogto wadanka ama meel alle meesha aad joogto aad gelin doonto haddii aad qualify u tahay ama Amazon ay ku ogashaa inaad wax ku iibiso wadama ay soo galeen waa jiraan kuwaas mardaman ka wada hadli doona insha Allah. Marka aad macluumaadkan xaggan ku dhufato aad ogaato waxyaabaha aad
aad ka dooranayso, aad ku raacayso Amazon, agree and continue baad leedahay. Page kan ayaa kuu soo bixi doona sida la hubo. Macluumaadkan waa 2022, maantadan waa November 21. Marka page kan ayaa kuu soo bixi doona haddii aad US, Canada, meelaha degan tahay, waxaad buuxin doontaa Mareykanka, waddanka aad doonta aad ka dooranaysaa. At the same time, haddana waxaad gelin doontaa haddu Ilaahay ku rayhay waddanka aad u dhalatay. You can say I'm from Somalia, Kenya, Djibouti, taariikhda aad dhalatay, travel license-kaaga, country of issue waxaan ku siiyay, asna xaggan aad ka geli doontaa. Wahagaag aan horo socono business address, ciwaanka aad ganacsiga ka samaynayso. Annaga hadda waxaan dhex taaganahay warehouse-keenna, ciwaan baan xagga ku leenahay, adresska xagguna noogu jira. Markaad macluumaadka isgeliso, zip code-ki, waxyaabaha la midka ah, iyo taleefankaaga business-ka aad ku samaynayso, xaggan ayaad imaan doontaa. Markan waxaa laga hadli doonaa billing issue, billing, waxyaabaha billing information ay raahda. Billing waa marka aad Amazon wax ku iibiso, meesha ay lacagta kugu soo shubi lahayd iyo meesha ay lacagaha kaaga qaadan lahayd. Waa inaad communication-kan xaggan aad u buuxisaa. Waxyaabaha loo baahan yahay ee ku saabsan qofka marka uu business ahaan registration u sameynayo waa intii oo in la mid ah hadda soo aragnay. Laakiin muhiimadda waxa ah waa qofku waa inuu la socdaa, waa inuu business certificate, annaga maadaama aan wadani group nahay, waxaan leenahay wadani group LLC oo certificate state-ka iyo federaalka, wadanka gobolka aan joogna Minnesota iyo federaalka waxa loo yaqaano dowladda dhexe, iyo address inaad leedahay, iyo phone number, iyo credit card aad bankiga kasoo qaadanaysa, iyo email number, emailna Gmail ka samaysanaysa, ama Hotmail ama GoDaddy ayaad tegaysa, ayaad ka samaynaysa email domainkiisa wata. Wahagaagan horo socda, waxyaabahan ayaad iska ilaalinaysa. POA of registration issue, waxyaabahan ayaad iska ilaalin doontaa. Duplicate account, inaad Ahmed Ali Gmail .com aad furato, haddana Ahmed Ali Hotmail .com iyo Ahmed Ali at Yahoo .com aad furato, haddana aad Amazon la soo gasho, markaas waxay noqonaysaa in ay Amazon indhaha kugu hayso, ay accountigaaga noqdaan kuwa la xiro oo xirmata. And again, use child information. Haddii aad macluumaadka waddanka aad joogto, inta badan waxaa ka dhacay inay isticmaalaan magacyada caruurtooda, maadaama iyaga waxyaabo badan ay iska jiraan, iishooyin dhinacooda uu ka jiro, inay caruurtooda isticmaalaan macluumaadkooda ay ku sameeyaan registration Amazon waxaas ma ogola, iyo macluumaad qaldan inaad siiso. Be aware of account suspicion. Haddii adoo jooga North America ama Africa ama Asia, aad waddanka aad joogto ka tagta, aad waddan kala tagta, aad computerkaagan ahayn, aad ka gasho Amazon seller accountigaaga, iyadana waxay noqonaysaa mid caqabad kugu noqonaysa accountigaaga suspension Amazon ay xeli doonto ee muddo qof kale oo accountigaaga xaday. Taasna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Account health waxaa laga wadaa qofka bini'aadanka hadduu xanuunsado, jirkiisa wax iska bedelay. Account health waxyaabaha iibinaysa hadday noqdaan waxyaaba fake ah, waxyaaba daciif ah, aanan quality gooda aad u fiicnayn, iyagana waxa ay noqon doonaan Amazon inay accountigaaga suspension ku sameyso, maadaama ay u baahan tahay Amazon ay tahay goob qualityga waxyaabaha qualityga ay aad xoogga u saarto. Iyo waxyaabaha kale oo ay kaaga xirin karto waxaa ka mid ah inaad bixin weydo biilashii store-ka aad kaga kareysatay Amazon. Deactivation account, waxyaabaha deactivation suspension waa kasoo hadalnay. Deactivated account, account waxaa dhici karta inaad year, inaad furato Amazon seller account aadan isticmaalin muddooyin fara badan, years, 2 years, 3 years, laakiin tan dhib ma lahan. Waxaad samayn kartaa marka aad accountiga kaa xirmato, lagu leeyahay accountigaaga has been deactivated ama dib ayaa loo xiray, email ayaad u diri kartaa. Markaas kadib waxay ku weydiin doonaan macluumaadyo yaryar oo aan sidaas u badnayn, sida ID-gaaga ama passport-kaaga, si ay u taxqiijiyaan qofkan inuu dib ugu soo noqonayo inuu wax iibiyo, inuu yahay qofkii accountiga furtay. Wahagaag aan horo socono, violation of Amazon policy. Marka aad ku xadgudubto sharciyada Amazon aad ku wada heshiiseen, waxaa ka mid ah inta ugu muhiimsan fake product, inaad iibiso waxyaabo fake ah aanan jirin, iyo waxyaabo brand ah sida loo yaqaan, sida Apple, waxyaabaha Apple oo kale adoo aanan la haysanin permission ama fasax aadan haysanin inay ku Apple ku ogolaado, ama Samsung oo kale, ama Nike, ama Louis Vuitton, waxyaabaha brandka Mareykanka lagu iibiyo ama adduunka lagu iibiyo, inaad iibiso adoo aan fasax u haysanin ama warqad ka wadan. Dadka intooda badan waxyaabahan iibiyo waxay u badan yihiin dadka arbitrage-ka loo yaqaano, casharadaas ayagana dib aan ugu hadli doono, dadka inay istooradan kasoo iibiyaan istoorada kale ka sii iibiyaan.
iyo arrimahan kale oo la yiraahdo unusual review activity, inaad review iibsato, aad banaanka kasoo iibsato, sida Fiverr oo kale, inaad review kasoo iibsato Amazon, review ha laysiiyo, aad tiraahdo 1,000 review lagu siiyo Amazon, aragto arrimahaas aysan accountigaada ka xirto. Waagaag casharka maanta waxaan ku soo baranay koorsadan samarigeed aan ka hadlay: Amazon seller account, sida Amazon seller account loo sameeyo, create Amazon store, sida Amazon account store loo furo, iyo waxyaabaha looga baahan yahay, iyo business account sida loo sameeyo, iyo waxyaabaha kaaga iman kara haddii aad Amazon registration aad sameynayso, iyo waxyaabaha Amazon ay accountigaada ku xiri karto, iyo waxyaabaha aad violationka aad Amazon heshiiskiina jebin kara. وهكذا واني هو وديني وحن ان شاء الله ان شاء الله عشرة ان عشرة دقيقة ان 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 دي سو جود بتونو عشر كسدحادي عشر كافرادي عشر كشنات فضل الله سعو وحن امي سنة هاي ان اتك حروب دون 9 to 5 اما اوح الله حقا ونسو اتك بيعدو دي عشرة دان ستيب باي ستيب الله سعو. السلام عليكم مينيس نود ان حريس كوركا هاتو نود ان حريس كوركين هاتو دمانتي بقوة دي سلامنا.